كنت بكعي إذا ماذا تلياني قايا ما أنت سوقي بقبي مشروعي تو برا ذا حرفة كلوميسيكا والله قبتي قار كم إذا هوين ككودا قن مجال ذا مقدشو ففاين تور كان وحام مجال ذا مقدشة ينقص ودري وريا هي قا سليمان حاج أحمد راقي صدق عشوا إيقاتين تو بر لحريرة حرفة ذا كلوميسيكا ما أنت يا لسوقنا ندي تو بر كاسي أو إتا بقلنيين عطب كتاكل أنت إذا ماذا تلياني قام هوين كان أو ترد جاري صلواتن أي كفا إديتي تو بر كان وحانا تاني أي سرو قادسام xirfadan oo la xiriirta ganacsigooda munaasabad galinkii dambe ee qamaysti maanta lagu qabtay xarunta ciidamada midowga Yurub ee xirada xaraneen waxa ka qayb galay qaar ka mid ah gabdhihii tababarka loo qabtay saraakiisha codka taakuleenta iyo dalada horumarinta kalluumeysatada ee Hibo iyo xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir munaasabadan waxa lagu bogaadiyay macallimiintii tababarka bixiyay haweenkii ka faa'iideystay iyo ciidamada talyaaniga codkooda taakuleenta oo lahaa fulinta barnaamijkaasi مدح حسمي كونان متيو منيو أو غورين مناسبة كهالي أي كشكي يتوبر كاسي أي فوليين Come abbiamo detto siamo qui per celebrare la conclusione di un progetto CIMIC che è stato richiesto dall'amministrazione del Banaadir e che è stato sviluppato per promuovere il ruolo delle donne. Taliyaha cutubka taakuleenta ciidamada talyaaniga Colonella Vincenzo Russo oo ninkiisa madasha ka hadlay ayaa qeexay barnaamijka taakuleenta. Dal 2014 il contingente italiano lavora con il Comune di Afferti attraverso la Trianica arriva da settembre un impatto immediato a supporto laba ka mid ah gabdhaha ka faa'iideysta tababarkaasi xirfadda kalluumeysiga ayaa ka hadlay waxa uu ka saacidayay barnaamijkaasi gabdhihii baan nahay gaareen aqoon sare We are a woman or girls who have taken skills training and we have a knowledge today. Gara ahaan kalluumeysi. Especially we have training in fish. And we came up to this level and we would like to say thank you. Guutada talyaaniga isku garab baan ayaa nahay. Aan kala goynay And we are inside or in the support of the Italian contingent. Hassan Malay oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa dhinkiisa ka mahadceliyay taageerada ciidamada talyaaniga. Mid kan kaliya maaha mashaariicda way badan yihiin laakiin maanta waxaan u joognaa soo xiristii codsigii hore aan soo gudbisanay ee tababarista xirfada u sameynta gabdhaha maamul gobolka Banaadir deegaanka. Codsiga markaan soo gudbisanaynay markaa waxaan aad ogola tashanay ururka haweenka ee gobolka Banaadir, waxaa kale oo la tashanay wasaaradda kalluumeysiga, waxayna suurtagelisay markaa inay gabdho Soomaaliyeed oo xirfad leh ay kasoo baxaan maamul gobolka Banaadir. Salaaman xaaji axmed raagi somali cable muqdisho.